مناسبة لغو سودوين يحلبان محمد بورالي يحلبان غريقان محمد عبدالقادير او كتر سن مدنياش بارلابان كوي توبناد اي دولو دفترالك سوماليات ايا لغو قبطي مغالة استوكهوم اي ودكان سويدن مناسبة دا محسوق من قابيي جاليد سوماليات اي رير هيران وحان حفلة دافوري قدوميها جاليد رير هيران ماركو او رئيسو حلبان لغا بارلابان كفدرالك سومالي شرف تره محمد حلبان محمد عبد الله بورالي حلبان قري خان محمد أبو عبد الخادر محمد يو قبل أيضا هو متقن دولت الفدرة على كتر السنة اللي لها بول محمد وسمك واحدة مالية سوماليا مرتي لما مرتي شرف تكسر قريب قش حفلة دم iyo oo soo jirta qaybaha bulshada kala duwan gabdhaha quruxda badan la soo qaban qaabiy xafladan dhamaantii waan salaamayaa walaalaya soo dhawaad sidoo kale goobta waxa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maarta xafladan sida wanaagsan loo soo abaabulay farxad weyn baa ii tahay inaan caawa halkan degmada Yarba aan ku soo dhaweyno dalka Sweden Stockholm aan xildhibaan maxamed abdullahi ibraahim iyo xildhibaan maxamed abdulqaadir maxamed anigu ku hadlayaa agud jariidii kooda dalka Sweden waxaan ku soo dhaweynayaa dhamaan xildhibaanadeena mas'uuliyadeena dhamaan tiin madaxa umad Soomaaliyeed ee reer Sweden sharaf iyo karaamay noo tahay caawa inaan iskugu nimaadno soo dhaweynta حلبان الصومالية حلبان القران حلبان نسكو مجراني حلبان لالينراء أو رول موديل وا حلبان لنقوم تلبرنا كصومالي ugu dambeyntii labada xilliban ayaa ku dheeraaday horumarka dawladda Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan la dagaalanka kooxda qawaarijta iyo ka hortaga damac guracan ee xabashada Ethiopia meesha san ka anbaqaadna dagaalkii waxaan raacnay ciidankii mana ka harino furuntaan la joognay waxaan soo jeedinaa dunida oo idin iyo dawladda Soomaaliya aan markaas matelaynay inay ku dhirato dagaalka aad u jeedaan oo weynaaday waxa qiimaha u yeelay matalada dadka aan matelin aan meesha ugu tagnay inaan dunida dhan u soo jeedino anagana si cadawgaas oo aan la iska celin karin aan u tusno dadkan iska eeyay haddii marayaan caqabadaha dalka jira ee qaybta ugu weyn yihiin argixisada intina badan waxa macquul ah inaad iska maqashaan وأنا فكر كهيسنا مذهب كرسمي جار جيسود لذا هو الكو كل واحد دينا قف البق الصومالية أو واحد جرنا يو جرار له جرش له أقان له قبر له نقار له أي كل وقت تعرف تكذو يا إني دلنا أنت كلو أمني جاه قطر كلو أمني أه يا ذلك كسر وجهن وأنا أرنت إتوبي أبدا قلب كاس وحرب ولا ليل إن أصينا ستة بعضو قادتان qadiyada doonista badeed ee Itoobiya misal bilaabatay ma ahan mid darar bilaabatay ma ahan waa mid ab ka ab oo qof walba Itoobiya ku hamin jiray in badda Soomaalida dhulka Soomaaliyeed gacanta Itoobiya ay galaan Sabir Cilmi warbaahinta qaranka Sweden.